munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay maalinta caalamiga ee haween weynaha adduunka oo sanad walba la xuso 8 Maarso ayaa lagu qabtay maanta xarunta haweenka ee gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Munaasabadana way kasoo qayb galeen maamulka gobolka Awdal, ururada haweenka, iyo qaybaha bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Waxaa hadallo ku saabsan munaasabadda ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdi Axmed Aayir, wuxuuna xusay in haweenku yihiin lafdhabarka bulshada ku nool adduweynaha, gaar ahaan waddanka. dhammaan ururka haweenka qaranka Somaliland ee NAL oo ah kuwii xaflada tan suurageliyey soona qabanqaabiyey, dhammaan haweenka ku sugan madasha iyo bannaankaba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo xafladdan oo ah xafladdii haweenka adduunka, maalintii adduunka caalamka ee haweenka. Waxaan leeyahay ciddii soo qabanqaabisay marka hore waxay leedahay hambalyo gaara iyo bogaadin oo ah ururka NAL ee suurogelisay inaan xafladdan isugu nimaadno. si gaara baan ugu hambalyaynayaa haweenku kuntii sidii uu Maxamed Cabdixaashi Xamari uu sheegay, waa lafdhabarta bulsho kasta oo ku dhaqan adduunka, waa hooyooyinka, waa kuwa tarbiyadda iyo rabaynta barbaarinta sameeya ee kusoo ururiya ubadka, waa kuwa runtii u gargaara inta jilicsan, waa kuwa ka shaqeeya nabadda iyo wanaagga. runtii waxay leeyihiin haweenku waxay bulshada ka yihiin marka la qiimeeyo waa lafdhabartooda, waayo iyagaa hooyadiya, iyagaa ah barbaarintii, iyagaa ah hoggaankii qoyska, iyagaa runtii lagu tilmaami karaa inay markaa xaqiiqadu tahay inay lafdhabarti yihiin. waxaan leeyahay maalintan aynu xusayno oo maalintii haweenka, meel kastoo ay joogaan haweenka reer Somaliland, gaar ahaan haweenka gobolka Awdal, si gaarana haweenka ku sugan magaalada Boorama, waxaan leeyahay hambalyo dhammaantii, hambalyo dabadeed. waxaan doonayaa inaan laba kelmadood oo fursadda aan kaga faa'iidaysto aan idhaaho. ta hore waxa weeyaan waa nabadgelyada. nabadgelya had meeshaanay ka jirin, wanaag kama jiro, caafimaad kama jiro, horumar kama jiro, dhaqaale koboc kama jiro, urur iyo bulsho isu timaadaana ma jirto. runtii waxaan leeyahay dhammaan mas-uuliyadda ina saaran, haddaynu nahay qaranka reer Somaliland, haddaynu nahay gobolka Awdal si gaara, iyo gobollada kale ee ku xeeranba, inaynu nabaddeenna ilaashanno, si guud uga wada shaqayno. haweenku runtii iyaga ayaa asaas u ah nabadda. Farxiye Yuusuf Cabdi oo ku hadlaysay magaca haweenka ee gobolka Awdal, isla markaasina qaabilsan waxbarashada haweenka, ayaa iyaduna ka warbixisay heerka waxbarasho ee haweenku ay taagan yihiin iyo sida ay ugu dadaalayaan kor u qaadista dhinaca waxbarashada. inkastoo ay tahay maanta munaasabadii 8 Maarso oo caalamka oo dhan looga dabaaldegayo, dunida dacaladeeda looga dabaaldegayo, haddana halkan waxaa nooga furan dugsi ah tababarka hablaha. waxaan halkan ku barnaa culumta maadiga ah, waxaan barnaa dawaarka, waxaan barnaa cunto karinta, waxaan barnaa farshaxanka. intaba waad arki doontaan haddii ilaahay qadar, halkan ayay bandhigoodi yaalaa. anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadaas 8 Maarso ee maanta looga dabaaldegayo dacallada dunida, gaar ahaan waxaan salaam u dirayaa haweenweynaha gobolka Awdal, kuwa reer Somaliland. marka waxaan haweenweynaha aad ugu boorinayaa gobolka Awdal inay nagu soo xidhaan gabdhahooda si ay halkan uga bartaan tacliinta halkaa ka socota. haweenka adduunka, taas oo ay maanta halkan inoogu soo diyaariyeen xafladan aadka u quruxda badan, inoogu soo qabanqaabiyeen haweenkeenna ee xafladda qaranka NAL ee gobolka Awdal. waxaan halkan ka salaamayaa marwada koowaad ee xafladda Somaliland, iyo marwada labaad Marwa Aminawalis iyo Marwa Raxma.
وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا سوكلا هواي كاسي وحي كوسو بلجان مناسبة داسي خصك مالن تهواي كادونك أي كو قبتن حارون تهواي كي مقالة دبور مع عيارة هيدا هي دقيقة سيب عيارة السيد عيقا sideeda marso ee maalinta weynaha adduunka ayaa alaab sanad walba laga xusaa magaalada boor iyo meelo badan oo kala duwan hashim shaah umar good